xeebtan iyo xaafadahan qadiimiga ah waa meelaha ay qabad kale ee ay leedahay caasimadda, waana cirif kale oo ay ka xiriiraan gobolka shabeellada hoose. Ceelhuur, abbaydhaxan, xeebta jasiira iyo magacyo kale oo aan kala xadaysnin ayay leedahay halkan, waana goob dalxiis oo muhiim u ah dadka ku dhaqan caasimadda, qurbo joogta iyo marti sharafka kale ee Soomaaliya shaqada iyo booqashada wada joogo. Nasiib xumo waxa ay gacanta ugu jirtay muddo Maleeshiya Beeleed markii dambe u xuubsiibtay dhaca dadka iyo dagaal dhexdooda ah, taasi oo halis gelisay boqolaalka dalxiise ee u damaashaataga dhulkan quruxda badan. Maamulka gobolka iyo taliska buliiska gobolka Banaadir oo ka jawaabaya cabashada dalxiisayaasha sidoo kalena ku soo baxay shaqaaqa dhex martay Maleeshiyadii isbaarada u tiilay halkan ayaa xasilinteeda u wakiishay ciidamada gaarka ah ee Haramcad. Waxay halkan ka sifeeyeen Maleeshiyadii dadka ku dhibi jirtay halkan. Intaas kadib, si loo hubiyo xasilinta deegaanka laguna xaqiijiyo gacanta ciidamada hab sharciyeysan oo la isla ogol yahay, ayaa maanta waxa ay ku booqatay maxkamadda ciidamada qalabka sida fariisimaha ay la wareegeen ciidamada gaarka ee Haramcad. Waxaa la faray ciidamada inay ilaaliyaan xuquuqda dadka ay leeyihiin oo ay kala siman yihiin dunida kale. Halkeena markii laga hadlayana hantida koowaad iyo labaad iyo saddexaad uu leeyahay waa askariga. Hanti askariga ka weyn oo dalkeena maanta uu leeyahay malah. Askariga marka uu si wanaagsan u shaqeeya, waxaa riyooyinka hadda ay dadka Soomaaliyeed leeyihiin waxay isku bedelayaan xuquuq. Waa ogtihiin qofka Soomaaliga hadda wuxuu ku riyoodaa inuu shaqo helo, inuu amni helo, inuu guri helo, waxaasoo dhan dunida kale xuquuqay ka yihiin. Arrintaasi oo hadda riyooyinka u ah dadka dhallinyarada ah, dadka xuquuqda u bedeli kara waxaa waaye ciidankeenna qalabka sida waaye. Saas darteed yacni waana taastan keentay shaqooyinka iyo shaqooyinka adag aad deegaankan ka qabateen qayb ka mid a qaybahaas waaye. Waan la soconnay oo cabashooyinkii wayna soo gaareen halkan ka jiray, waana ku mahadsantihiin sidaad u xalliseen. Sidoo kale waxaa la faray ciidamada inaysan ahayn saddex qof keliya dadka halkan dhibta ka geystay, badalkeedse laga rabo ciidanka inay baaraan xaafadaha si loo mariyo sharciga kuwa gacantooda soo galo. Ku amrayna naguma filna saddexdii qofood ee la xiriir naguma filna. Saddex qofood ma ahayn dadka deegaankan dhibaya, saddex ma ahayn dadka ku dagaalamayna, saddex qofood ma ahayn. Waa in loogu tagaa xaafadaha dadka hubaysan ee jooga ee ka qayb qaatay dhibaatadani, waa in guryahooda loogu tagaa ee lasoo wada qabtaa ee la horgeeya cadaaladda si ay u dhadhamiyaan dadka dhibaatada ay u geysteen iyo dhacay iyo cabsida ay dadka badeen si ay jawaabteeda iyo ciqaabteeda ay u maraan. Waxaan rabnaa dadka deegaanka inay kala shaqeeyaan ciidamada qalabka sida oo halkan yimid, gaar ahaan ciidankan gaarka oo mataqaana federaalka ah oo yimid halkani, inay kala shaqeeyaan dadkii dhibaatada ka geysan jira meeshaan. Maxkamadda ciidamada ayaa ciidamadan ku amartay in loo ogol yahay keliya tallaabo sharci oo aysan shaqadooda la xiriirin rabitaankooda. Nacayb iyo jacaylba, waxaan rabnaa oo iyadana aan si gaara rabnaa inaan u sheegno, ciidamadu qalabka sida inay ka fogaadaan israsaasaynta qofka la yaqaanay ciidanka dhexdooda. Gaar tusaale, qof ciidan ah oo dowladda ka tirsan oo hubaysan oo hub dowladeed wato, qof kale inuu xabad ku ridaa maaha. Mar haddaa hubisaa cidda uu yahay, keliya waxaa ku filan in magiciisa iyo maxaa la yidhaahdaa meesha uu ka tirsan yahay aada loo qoraa hay-adaha sharciga iyagaa tallaab ka qaadaya. Ma ahana inaa asagana xabad lagu furaa, asna wa xabad furaa dhibaatooyinkaasi maxaa la yidhahdaa inay meesha ka baxaan. Isbaare xirfadaysan oo dadka xitaa loogu sheegay tabarucaad dadweyne ayaa halkan ooli jirtay, sida mashruuca taakuleynta dhismaha jidka jasiira.